calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furuda wararka ugu dambeeyay waa subaxnimada jumca ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilibaan wasiir faqi oo la kulmay waalidiin ka walaacsan wiilashoodii ee elitaria loo qaaday isla markaasina dawladda federaalka soomaaliya inkirtay wasiir faqi ayaa hooyooyin iyo aabayaal la kulmay isla markaasina sheegay in uu farmaajo iyo fahad yaasiin ka doonayo wiilashii halkii ay geeyeen wasiirka amniga gudaha galmudug axmed macallin faqi ahna xildhibaan qaran ayaa maamulka degmada gaalkacyo iyo taliyaasha hay-adaha amniga kulan kula qaatay magaalada gaalkacyo waalidiin isugu jira hooyooyin iyo aabayaal maalmahan dambe ka cabanayay caruurtoodii oo askar ahaan dalka dibaddiisa loogu qaaday sanadkii hore bilowgiisii waalidiinta ayaa wasiirka u sheegay in wiilashoodii aysan war iyo wacaal ka haynin tan iyo sidii elitaria loogu qaaday bishii Febraayo 2020-ka sidoo kalena ay walwal badan ku dhalisay wararka baraha bulshada lagu wareejinayo oo tilmaamaya in wiilashoodii ay ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya ka dhex socda sidaas awgeedna waxay dowladda galmudug iyo madaxdeeda ka dalbadeen in ay kaalintooda ka geystaan sidii wiilashoodii xogta ku saabsan ee saxda ahi ay ku heli lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan wasiir faqi ayaa waalidiinta u sheegay inuu la wadaagayo dareenka ka muuqda ayna ku dadaalayaan sidii caruurtooda xog loogu heli lahaa dhammaanteen waxaan nahay waalidiin wax dhalay oo og xanuunka iyo welwelka uu leeyahay haddii caruurteenna aan weyno ama war dhiilo leh laga soo sheegi waayo sidaas awgeed ay dowladda galmudug iyo madaxda u howlgali doonaan sidii xogta rasmiga ahi ee la xiriirta wiilashiina aad heli lahaydeen waxaan la xiriiri doonaa hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya ee ku shaqada leh ama haya xogta ku saabsan wiilasha ayuu yidhi taasoo uula jeeda in ay la xisaabtami doonaan amaba ay la xiriiri doonaan hay-adihii kala duwanaa ee qoray ciidankaasi ugu horreeya Fahad Yaasin Nisa dowladda soomaaliya ayaa beenisay warka sheegaya in askar tababar u joogay elitaria laga qayb geliyay dagaalka Itoobiya ku qaaday gobolka Digireega hase ahaatee waalidiin badan oo shaki badan qaba ayaa doonaya inay helaan xogta saxda ahi ee ku saabsan halka ay ku dambeeyeen caruurtoodii si kastaba ha ahaatee wasiir faqi ayaa waxa uu yiri waalidiinta annaga ayaa idinka mas-uul ahay isla markaasina galmudug wixii ka maqan annaga ayaa u raadinayna dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleed kastana waxaa looga baaqayaa dadkooda inay halkaas iska soo diiwaangeliyaan isla markaasina maamul goboleedkaas ay dowladda federaalka soomaaliya kula xisaabtanto dhinaca kale golaha wasiirada oo ansixiyay guddi muhiim ahay shirka golaha wasiirada soomaaliya oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa lagu ansixiyay guddi sare ee maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliya xubinka banaanatay guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay-adda badroolka Soomaaliya golaha wasiirada ayaa warbixina la xiriiray amniga guud ee dalka ka dhigaystay wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka gaashaanniga waxayna tilmaameen in ciidanka qaran ay u diyaarsan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo xoreynta dalka xubnaha golaha wasiirada ayaa wadajir uga tacsiyay geeridii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo lagu dilay magaalada Muqdisho fal nasiib darro ahna ku tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waxayna fareen hay-adaha ammaanka in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta keentay dhacdadaasi wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay warbixinadii ugu dambeeyay ee caabuqa 19 iyo dagaalka ay wado dowladda ee la xiriira sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay xanuunkani geesta kale dowladda federaalka soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dilkii guddoomiye dhagajoon wasaaradda amniga soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ahay ka bixisay dilkii ka dhacay magaalada muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee degmada hodan ee gobolka banaadir marxuum cabdixakiin cabdiraxmaan ciise dhagajoon wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya farxaan cali axmed oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa marka hore ka tacsiyay geeridii marxuumka wuxuuna sheegay in wax laga naxo ay tahay inuu ku baxo gacanta ciidamada amniga qaranka farxaan cali axmed ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigayo saraakiishii iyo askartii ku sugnayd goobta uu dilka ka dhacay isaga oo shaaciyay in haatan ay ku xiran yihiin xarunta CID-da islamarkaasina lagu weydiinayo su-aalo dheeraad ahay waa wax laga naxo in ciidamadeenii uu gacantooda ku baxo waxaana caddaynaynaa in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilkii guddoomiyihii degmada hodan cabdixakiin cabdiraxmaan ciise in gacanta lagu dhigay oo baaritaan dheeraade la marsiinayo sidoo kale wuxuu wasiiru dowlaha intaasi sii raaciyay ciddii ku lugta lahayd sharciga ayaa la horgeynayaa waqti dhow ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dadweynaha soomaaliyeed inay isdejiyaan kana war sugaan natiijada baaritaanada socda ee ay wado dowladda soomaaliya si kastaba ha ahaatee dilkaasi iyo hadalka soo yeeray cumar finish ayaa shalay bannaanba xooggan waxa uu ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina shacabka soomaaliyeed ay ku dalbanayaan cadaalad
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah xildhibaan Mahad Salaad oo weji kale u yeelay dilkii dhaga John Weerarna ku qaaday Cumar Finish isla markaasina sheegay waa in uu raaligelin ka bixiyaa gafkii uu ka soo yeeray. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin dhaga John oo xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa markii hore cambaareeyay hadalka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ahaa in guddoomiyaha uu ku dhintay isla saaseen dhex martay ciidamada ammaanka iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Xildhibaanka ayaa hadalka Cumar Finish ku tilmaamay inuu yahay gaf weyn oo ka soo yeeray isla markaasina ka fog xaqiiqda iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in hadalkani uu yahay mid raad tirasho ahi oo lagu qarinayo dadkii ka dambeeyey dilka guddoomiyaha sida uu hadalka u dhigay. Waxaan cambaaraynaynaa hadalka gafka ahaa ee ka soo yeeray guddoomiye Cumar Finish ee ah guddoomiye Cabdixakiin dhaga John isra saaseen ayuu ku dhintay. Waxaan u aragnaa in guddoomiye Cumar Finish iyo maamulkiisa bilaabeen raad tirasho si loo qariyo raadkii dambiilayaasha falkaasi geystay, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaanka. Mahad Salaad ayaa intaasi sii raaciyay gaari la hubeeyey markii uu gudbayay soo laabashadiisana loo diyaar garoobay ciidamo xoojin ahna loo diray sida ay ii sheegeen saraakiisha tagtay goobta falka uu ka dhacay. Sabab loogu sheego isra saaseen ayaan la yaabanahay, ayuu yiri, waa wax aan la qaadan karin. Guddoomiye Cumar Finishna waxaan ugu baaqaynaa inuu cudurdaar ka bixiyo hadalkaasi. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno saraakiishii iyo askartii ka dambeysay toogashada loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. Waxaan ku baaqaynaa in mar labaad in cadaaladda la horkeeno saraakiishii amarka bixiyey iyo askartii fulisay falkaasi foosha xun ee lagu qaarijiyey guddoomiye Cabdixakiin. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan waddo baaritaano dheeraad ahay oo ku aadan dhacdadaasi iyada oo xabsiga la dhigay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska. Dhinaca kale, arrin farxad leh, madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka waxaa yiraahdii ka qaaday dalal ay ku jirto Soomaaliya isla markaasina hadda wixii ka dambeeya Soomaalidii Mareykanka loo qaadi jiray. Dhinaca kale, arrin farxad leh, madaxweynaha cusub ee Mareykanka waxaa yiraahdii ka qaaday dalal ay ku jirto Soomaaliya isla markaasina Soomaali badan oo markii hore Leeman ka qaraxday ama Lord oo Trump u diiday ayaa iminka foodda u saaran in ay dalka Mareykanka galaan. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka John Biden oo xilka si rasmi ah ula wareegay shalay ayaa xafladdiisa dhaarinta kadib saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalayo go'aamadii uu horey u gaaray ninkii waalnaa ee Trump ahaa. John Biden ayaa wareegtooyinka uu saxiixay waxaa ka mid ahaa inuu hakiyey xayiraaddii saarnayd ilaa 7 dal oo muslimiin ay kuwaasi oo Soomaali ay ka mid tahay, isla markaasina uu horey Trump dalkooda ugu mamnuucay in ay u soo safraan Mareykanka. Soomaali badan oo dalka Kenya qaxooti ku ahayd ayaa gabi ahaanba halkaasi ku qasaaray, isla markaasina Trump ayaa dhuunta u galay, hase ahaatee sidii hore ayay ku soo laabanaysaa xilligii uu joogay Barack Obama. Go'aankani ayaa 4 sano ee la soo dhaafay saameyn ballaaran ku yeeshay muwaadiniinta dalalka lagu soo ragay xayiraadda ay Soomaali ka mid tahay, balse hadda laga qaaday. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee Mareykanka ayaa hakiyey derbigii uu Trump ka dhisayay xadka u dhexeeyey dalalka Mareykanka iyo Mexico, kuwaasi oo weli dhalinyaro Soomaaliyeed ee dan ugu jirta maadaama Soomaali badan ay ka tahriibaan waddamo kala duwan sida South Africa, isla markaasina dhinacaasi Mexico ka gala jiray. Hase ahaatee, Trump ayaa derbi weyn ku xiray, haddana waa la hakiyey sidii ayaa iminka loo gali karaa Mareykanka. Mr. Biden ayaa sidoo kale dib ugu celiyey heshiiskii cimilada ee Paris, wuxuuna ka laabtay dhammaan xeerarkii uu Trump ku qafiifiyey wasaqda hawada. Tani ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay uu qaaday John Biden, isaga oo sidoo kale sameyn doona isbeddello kale oo waaweyn. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo amar dul dhigay hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee dalka si gaar ah gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Roble ayaa hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo halka ay marayaan howlaha lagu xasilinayo dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa laamaha ammaanka faray in ay dardar geliyaan sugudda amniga guud ahaan dalka xilliga muhiimka ahi ee dalka uu ku jiro doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay Roble. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa loogu baaqay shacabka caasimadda in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, si dhowna ula xiriiraan hay'adaha ammaanka haddii ay dareemaan khataro, maadaama xilligani oo dalka ku jiro doorashooyin cadowga ummadda Soomaaliyeed uu doonayo in uu dhibaato u geysto bulshada, ayaa qoraalka lagu yiri. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.